السلام عليكم اصحاب دكوس ورواد الشانل كي امنا بيوتي ادونك ملك ساكا جوكتين واني سلامي اصحاب طبعا انت محاربة انا كسويريس ان ني سمي علاقة بجيغو لغو عيليو اباير بدن ام حكسو عوادة بجيغان كعاتوني كوركوا كعاتوني لكن بجيغي ام حاكا نغاني ابر سائدا كان نغاني قفكي ان ارك محنو ملاي انا حنون سنهاي مارك بجيغي ان محوك ان نخد ابر ميلا ان محنو نخد قد قد ونغا نخلي محان قفصنا تلكين اوكي هاد مانت علاقة يعني وضع او جيغو لغو عيلي لاي so qof kasoo wajigiisa nooc u yeela aniga wajigeyga maxaa waa dadku wajiga square ka qabaan oo wajiga square ka soo yeela sida u jeedin waa saas waan wajigeyga saas waan wajiga wareeg ma qabi iyo wajiga oo maxaa la dhub ma qabi so saddex shay oo baxa wajiga square wajiga dhub iyo maxaa la hayeen wajiga wareegsan so anigaan oo maxaa qabaa oo saas ah aan qabaa so maxaa la markaan aan ciilnaa maxaa inta aad ugu weynaa asxaabta camal weyna aan qabi daamaha aad ugu weynaa waa indhaha oo ugu cararayo ahaa indhaha yaris oo ugu ahaa sankii aan ku dhahay suu yaris ahaa sankii ugu sii naqsoomiyo ahaa soo laakiin marka aad toobay maxaa la hay amalka iga baxay bujiga kista amalkii oo iga baabay bujiga maxaa la daami kasto oo shuqay sanka kasto balaanka u subaxay indhihin kasto ee ka furmay laakiin dadku ummihi bujigooda oo ewerka zaid kana qalaan oo ka toobaan ummihi ee maxaa qaba lafteed aad ay u weyntaa oo ujeedin laf weynaa qaba maxaa la bujiga iska dhaaw jisaxana qaba so maxaa laha in abaayala waxay ku socdaan wajiga aad iyo aad ugu caatoonay wajigaan ever ka baxnay daatiga sida u balaamay korka kale waa ka yaraanay laakiin wajiga maxaa ka naqanay said maxaa qabsana maxaa sameyna so maxaa laha maanta maxaan ii keenay horto alaabta maxaa rabaa inaan isu soo oo wajiga lagu ciiliyo laakiin aan ahaani isticmaal kale in money tusu kale ana wajigay mariyaa because jaha maxaa qabaa wajigay waa u jeedin kushkush waa daamahayga daama oo maxaa qabaa furfurana xawaaja marka maxaa la hama marsa kale in iniga marsa ka tiin abaayala wajiga oo aad aad ugu caatooban oo daaytiga balaan wajiga ever aad ugu naqdan oo rawaan wajigood kushkush inuu u ahaado aa loogu talagalay alaabtan alaabtan before aan maxaa la hay nii sheegan asxaabta maxaa la hay in sida loo isticmaalayo koga maxaa nigaga sheegaya maxaa la sanka ha marsadina sanka hadaa marsataa maxaa la sankii muxuu ku naqlaa weynu ku naqlaa sankii kaasoo weynaada kugu soo waa soo bararaa maxaa la kus maxaa u naqlaa sankii kushkush u naqlaa dhinaca sanka ha u dhibaysiini laakiin hadaa rabto sanka ay kasoo yiriso inuu soo weynaado mise kushkush inuu naqdo markana waa marsa kataa dooqayga waaye laakiin ana haanima maxaa la before oo waxaa nii tusin maxaa la maxaa jeclaada inaan nii sheego inoo lagu talgalin sanka naa marinin hadaa rabto waa marsa kataa oo rabta sankaa kasto inuu weynaado laakiin hadaa rabin markana sanka ha marinin maxaa la haya dhow sankiya kaasoo fuurmaya laakiin wejiga meel kasta waa marsa kataa wejiga wejiga markaa marsalays asxaabta maxaa la haya in wejiga marayso tatiib aa ugu rugaysa wejiga tatiib markana oo ugu masaajeysa alaabta masaaji si fiican la rabaa daamihiyo kirkiyo meelaha dhan aa rabta markana oo kusoo ciisha tatiiba oo maraysa foreheadka oo maraysa sanka ka alaalso iyo bashumaha hadaa rabtaana bashumaha inuu oo soo dhaa markino waa kuruga kataa hadaa adiga jeceshaa waa hadii kale markino iska dhaafo kataa soo maxaa la before ani oo alaabta nii sheegin maxaan jeclaad kuugi inaan nii sharxo before oo maxaa lahay inagina aan aamarsadeen hadhowna dhibnigaga soo gaaro oo idhahda aamina maxaa bashumihii aan ka weynaani sankii aan ka weynaani see camal maxaan sameynaa so maxaan jeclaad koogi inaan ii sheeg so avoid maxaa la sanka an avoid garey inaa oo bushumaha marisa furuuraha inaa marsataa haddii kale waa kusoo weynaada oo soo bararaya so alaabtan maxaa loogu talagalay maalintii inaa isticmaashaa maxaa la loo mara isticmaalaysaa n maxaa ku hayaysaa nussaca ku hayaysaa wejigaayga nussac inuu marsanaado waay maalintii laba maraa marsalaysaa maalin kasaana isticmaalaysaa sidaa oo resort fiican aa ugu hashaa maxaa laha maalin kasaa isticmaalaysaa alaabtan maalintii laba mar isticmaalaysa 20 daqiiqo maxaa laha waa ku masaajeysa wajiga waqti dheera ku masaajeysa markaa marisa daamihiyo meelaha adiga rabta markana inuu kushkush ku noqdo aa si fiican ugu masaajeysa nusca markana aa ku dhaafaysa nusca kabacdina markana waa ka dhaqaysa kabacd waxaa rabtaa wajiga marsalaysa hadaa makeupkaaga aa rabtaa inaa marsataa hadii adiga aa rabtaa markana maxaa laha saliida oo maxaa la saliid aa rabtaa inaa marsada miskareenka adiga rabtaa markano aa marsalaysa so alaabta intu ku haayo waa very simple waa alaab oo gurigeena markaso nuu yaalo waay so is very very easy waay wax oo baxay sugaanka ka doonaysa malo haddoon ku yaalin markano
wax dugaanka ka soo gado badana anaga Soomaalida aan waan haysana alaabtan alaabtu ko u baahan tahay asxaabta maxallaha in waa xulbo waay xulbo waa isigoo dhadhan hadaa qabta markuna xulbada waa shiida ka taa inaa shiida markuna aan mariyeysa maxallaha in waa shiideysa ka bacda waa asmaalka taa isigoo shiidan hadaa hashaan markuna isigoo shiidan asmaalka taa magaca waa kan asxaabta fiidiyooga haskib greenin hadii gal halkii su'aal ay ugu soo noqsoomaaya in maxala laakiin hadda video ga afirsta blog la dhamaadka markino waa ogaa ka taa waxa aniga aan ka hadlaayo laakiin hadda skip skip ah soo bisan meesh ugu dambeey dhamaysta meesh blog ka markino ma ogaa ka tii ani halkii su'aal ay ugu soo noqsoomaaya maxalaha in markasen ma ka soo jawaabo kale because maxalaha in video ga sida hadda amal aad daytiga ana oo explain si fiican aan u sharxay ku jira channelkeygi maxaan aniga oo ka soo bixiyay maxaan lahay in su'aalo aan ka soo jawaabay ku jira galaa u naqad fiirsada su'aalihii dhan meesha ka farabnay soo biyaaya wuxuu loogu talgalay si loo xusmaalo iyo qiyaaskii kulli oo ku jira asxaabta in maxaa la video galaa u naqad fiirsada video gan ha skip gareenina fiiriya soo inta maxaa ku jira maxaa lahay solbo waaye screenshot aan qaata asxaabta maxaa lahay screenshot ina video post ina video joojisin makno screenshot qaada ka tinsa soo yala screenshot qaata waa kay maxaa lahay maxaa u baahan tahay magaciisa u baahan tahay lama qaanto oo maxaa la xulba u baahan tahay marka waan idu saaya qasoogi laakin ani ahaanin ma maxsamaal kale asxaabta because maxaa la sida u dhay in jaab jigeey gub ji kush kushan qaba waa u jeedin maxaa la intiqaanta ku soo shubaa waa u jeedin mid kalam ku soo shubaa laakin ani ahaan ma muusamaala iniga leeni tu soo maxaan jeclahay wax ka samaki sameeyaa hortiini inaan ku sameeyo and magaxis aanu hadlaay ma fiicno marka ina aragtina aan jeclaaday soo lama qaant oo bibuuxaan ku soo shubaleysa saxaabta inta maxaa u baahan tahay maxaa lahay in rose water u baahan tahay rose water maxaa waa magaciis waa biya fiyoora laga soo biibay wadanka soo yaala Soomaaliya dawo yaala maxaa la biya fiyoora waay maxaa u baahan tahay biya fiyoora lama qaant u baahan tahay oo u jeedin kala ma qanda ku soo shoo biya fiyoora aad iyo aad u carfaya en hadaa haasalin isugu sawir ahaan screenshot ka qaata asxaabta waa kay there you go so ka badi maxaa u baahan tahay asxaabta waa very very simple way maxaa u baahan tahay castor oil u baahan tahay castor oil ka ahaasta markan waa ismaalka ta qasab ma aan kan anay haasto nooc aanay haasto waa ka usigana sawir ka qaado waa castor oil maxaa u baahan tahay qaando buuxo waa u jeedin alaabta ugu sii dambeeya asxaabta waa very very easy way maxaa u baahan tahay caana u baahan tahay caanaha haasta markuna isticmaalkata ahayn garoor isticmaale caana caadi ah isticmaale maxaa u baahan lama qaanto okay si fiican aan soo qasaysa markii qasaysa si fiican u qas daqiiqi maxaa ki soo yiri kuskus oo noqola saliid si fiican ha u dhex gala asxaabta si fiican u qas mudida saasaa laga rabaa marka wajigaaga mariya saas inuu ahaada baay sida u dhahay video ga skip gareenin maxaa la sida u aragtin cabirka kulli iyo ingrediga haddii kale ma arkaysin
واقع أصدق أنا ليش ونخذين سو محا سيدا عونده هاي كعانتي يعني مريا سيدا إيني غانا مركنا أو وأركتين أنا كعان فور ما روا هاي إنو كعانتي إيقصو فور ما ساسا أوغو مسا بيجيو مركا مريسا مركنا أصحابتا ساسا أوغو سو مسا جاية wajiga umariye sa tatiiba umariye waa masajee tatiiba umariye waa masajee sa sida u dhahay qof dad waxa lagu talgalay oo wajiga caatada kana khalaan aa lagu talgalay saas way soo ka anti iso furmin soo aska tartan mugo gacan ilan marawi hal gacan buta hal gacan yaris tabar muhay وأنا أشاهد أنني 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 صورة مثلاً كاي كسويريس أو كسوكوسما أمرسكتا لكن محنج على بفور أنا أو محلها كل إنا نشر حنج على هذه إنا وقعتين إني جنة سو أصحاب الفيديو كنتم نقول هذا أنتم كنتم تجيبوا يا فيديو جن هذا كاشن أصحاب التمسا سوبي هدي أستقال قبتين كومن كي يقصوا بحيم محلها إن هذا صور استماعشين مكنا إلا سعسية محاك درينتين محاك أركتين يسوشيك سدانشيك قف أنا أخانا استماعليو هاي ألبتان سو محن جعل هذا إن أنا لشير جريستو أصحابته سو محل هاي إن أصحابي هنا لشير جريستو ولا ليه نكل ومحلها ممكن كعوا هذا بجيجان كيرانا بجيجان كعتونا دهان محل هاي بالك تعبته بالك معنيس محل فيديو كسا أنا كسو جريس دو إني كنت كسو جارة هذا محل وين أنا ده always stay شبيبا هذا محل وين أنا ده مع السلام guys bye